wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa lagu wadaa in safar ay ugu ambabaxaan dalka dibaddiisa madaxweynaha ayaa ku wajahan dalka talyaaniga halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shir ka dhici doona oo ay kasoo qaybgeli doonaan madax kala duwan saddexilabaatanka bishan oo beri ku beegan ayaa madaxweyne xasan sheekh waxa uu ka qaybgelayaa shir ka dhacaya magaalada roma kaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda cuntada adduunka faw sida ay sheegayaan wararka ku dhowdhow madaxweynaha waxaa la filayaa in shirkaasi uu ka jeediyo khudbad uga hadlayo xaalada guud ahaan soomaaliya gaar ahaan dhinaca bini-aadannimada iyo cunnoyarida ka jirta soomaaliya soomaaliya waxaa kusoo laalaabtay abaaro baahsan taasi oo keentay cunnoyari sababtay in ay ka dhalato macluul aada u daran marka aada eegto heerka cunnoyarida soomaaliya qeybo kamid ah gobolada dalka waxaa dadka ku nool ku adag helista cuntada maadaama ay isku biirsadeen colaado iyo abaaro dadka qaar ayaa dantu ku kaliftay in ay kasoo barakacaan deegaanadooda si ay usoo gaaraan magaalooyinka deegaanada qaar ayaa waxaa goodoomiyey al-shabaab taasi oo keentay in cuntadu ay ku yaraato maadaama aysan jirin wax gaadiid ah oo galaya marka laga tago diyaarado markaasi lagu qaado shixnado madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la filayaa inuu dul istaago xaaladda bani'aadannimo ee dalka oo ka dhalatay cuntayrida dhowr jeer ayaa hay-adaha bini aadannimada qaramada midoobe waxa ay soo saareen warbixinno la xiriira in soomaaliya ay ka jirto cunteyre madaxweynaha ayaa inta uu joogo dalkaasi waxaa sidoo kale uu kulamala qaadan doonaa madaxda dalkaasi isagoo kala hadli doona dagaalka al-shabaab iyo tobabarada ay talyaaniga siiso ciidanka xoogga dalka xili dowlada soomaaliya ay qorsheynayso bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab ayaa dowladda federaalk ee soomaaliya waxaa muhiimadda koowaad ay siinaysaa in lagu gacansiiyo dagaalkaasi dalka talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka soomaaliya u tababara ciidamada kala duwan ee soomaaliya kuwaasi oo ka qayb qaata dagaalka al-shabaab ku shuba shan io toban doollar oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahubnrxdig al ibral afargees